دكتور محمد أحمد علي الله يقانو دودشي وقويها الصوماليات وهو رؤوس ونقضي لتليها أرمها السياسة دا إمدحويني هوري الصومالية حسن شيخ محمود دكتور محمد وحوكو الرمية فرصة أوشيغي إن أي سيكتي الله أنو حريستي مدحويني هوري الصومالية جنرال محمد سياد بره تاسي وصو مرتيشن يتبن كيمي سند كيكون سقال بقول إيه سقاشن كي وسند أنكهر بربركي حكومة دي دحية الصومالية ee dagaalada culus la galeen jabhadihii mucaaradka ahaa iyadoo daawadayaal todobaadkan Al-Xuseyni 15ka bisha May oo ku beegan xuska maalinta dhalinyarada SYL ayaa waxa uu Dr. Maxamed Axmed Sheikh Ali dhanka kale inaga tusaya dhacdo taariikhi ahayd oo isla maalintaasii ku beegnayd balse ahayd iyadu sanadkii 1990kii waa 15kii bisha May 1990kii oo odayaal isxilqaamay oo u badnaa siyaasiyiin ganacsato iyo culimaadiin ay madaxweyne maxamed siyaad barre u gudbiyeen waxa loo yaqaanay bayaankii koobaad oo ahaa talabixin ay maxamed siyaad barre ku siinayeen in uu xaaladda wadanka wax ka qabto si uu gacantiisa ugu badbaado qaranku ee aanu gacantiisa ugu burburin daawadayaal qoraalka uu arintan ka sameeyay Dr. Doodishi wuxuu ku bilaabmayaa sidan waa bartamihii bishii May 1990kii iyo kulliyadii qaanuunka ee jaamacadda umadda Soomaaliyeed Muqdisho jawiga subaxdaasi waxa uu ka duwan yahay kii maalmihii iyo bilihii la soo dhaafay tareen ayaa jira ardaydu labo iyo saddex saddex ay si hoose ugu faqayaan dhowr arday oo aanu fasalka wada dhiganeynay ayaa eheladoodii xabsiga loo dhaadhiciyey waxay kala ahaayeen ardaydaasi Ruqya, Nadiifo iyo Cismaan xilligii rawaxada ayaa la gaaray waxaan u soo dhaqaaqay dhanki xaafada markii aan sii dhaafayay dhismihii kulliyadii xanaanada xoolaha ayaa waxaa ii dhawaaqay saaxiibkay Sahal oo halkaa wax ka baranayay wuxuuna si hoose iigu yidhi adeero waa la xidhay Sahal adeerkii waxa uu ahaa mid ka mid ah madaxdii jaamacadda umadda arrin qarsoodiya ma aanay ahayn waxa kulmiyay xadhiga afarta oday waa Ruqya Siigeeda Nadiifa Aabiheed Cismaan Walaalkii iyo Sahal adeerkii iyo rag kale oo magac iyo maamuus ku lahaa dalka oo dhammaantood dharaarta xabsiga loo dhaadhiciyey waxaa si jirtay in maalmihii xabsigooda ka horreeyay la hadalhay in xukuumaddii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa Maxamed Xawaadle Madar oo dhowr bilood uun jirtay markaa wasiiradeeduna u badnaayeen dhalinyaro aqoonyahan ah inay wada hadal la geli doonto odayaal isu xilqaamay inay talo wax ku ool ah oo dadka iyo dalkaba lagu badbaadinayo u jeedinayaan madaxweyne Maxamed Siyaad Barre eed loo haystay odayaasha oo tiradoodu ka badnayd 100 oday isuguna jiray siyaasiyiin danjirayaal saraakiil aqoonyahanno culimaadiin ganacsato cuqaal iyo qaryaqaano ay ka mid ahaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Allah u naxariistay Aadan Cabdulla Cismaan gudoomiye Sheikh Mukhtar Maxamed Xuseen Haaji Muuse Boqor Ismaaciil Jimcaale Cusuble Cali Shida Cabdi General Maxamed Abshir Muuse Maxamed Siciid Ciyow oo loo yaqaan Gentleman Sheikh Cabdirashiid Sheikh Cali Suufi Haaji Maxamed Cabdulla Furre Xasan Dhimbiil Warsame Professor Ibraahim Maxamuud Abiyan Cali Mahdi Maxamed Haaji Baynax Barre Xuseen Haaji Bood Maxamed Faarax Siyaad Cabdi Casiis Nuur Xirsi Cali Maxamed Obsito Axmed Daahir Sheel Maxamed Cali Xaashi Sheikh Muuday Haaji Maxamed Cawaale Liiban Cismaan Axmed Rooble Maxamuud Haaji Cabdillaahi odayaashaasi oo tiradoodu dhammayd 110 oday waxa aynu magacyadooda ku xusi doonaa qaybta dambe ee mowduuceenin waxa ay ahayd inay qoraal ka kooban 6 bog oo ay kaga hadlayaan xaaladda adag ee uu waqtigaasi dalku marayay maalintaasi iyo sida ay tahay in lagu badbaadin kariyay ay u direen madaxweyne Maxamed Siyaad Barre qoraalku waxa uu si kooban u soo bandhigay xaaladda amniga tan siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee dalku ku sugnaa waxaanay u soo jeediyeen talooyin sahlan oo suurtagal ka dhigaya in wax laga qabto mashaakilkii dalku wajahay kuwaas oo maalinba maalinta ka dambaysa sii cuslaanay waxa uu qoraalku dul istaagay 5 qodob oo saldhig u ahaa culaysyadii jiray kuwaasi oo kala ahaa dagaalka sokeeye nabadgelyo xumada xadgudubta xuquuqda aadamaha maamul xumada dawladeed iyo burburka dhaqaale qoraalkaasi waxa uu tibaaxay in hanaanka kaliya ee xal waara lagu gaari kariyo uu yahay in la helo isbeddel taam ah oo xukuumadeed iyo in dib loogu laabto nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee dalka ka hirgalay markii uu xurriyadiisa qaatay sanadkii 1960kii waxa kale oo qoraalka ay odayaashu u gudbiyeen Maxamed Siyaad Barre lagu xusay si loo fududeeyo hirgelinta isbeddel micna sameeya in loo baahan yahay baabi'inta sharciyada xuquuqda insaanka iyo xurriyaadka kaleba abuurinaya iyo hay'adaha ujeedooyinkaas dirteed loo dhisay sida sharciga awoodda xadhigga sharciga dhismaha maxkamadda badbaadada sharciga dhismaha hay'adda NSS ta sharciga ilaalinta nabad sugidda qaranka difaaca bulshada iyo sharciga awoodda golaha sare ee kacaanka ee arrimaha garsoorka sidoo kale in xeerka ciqaabta guud iyo xeerka habka ciqaabta dib loogu celiyo sidii ay ahaayeen intii aanu militarigu la wareegin hoggaanka dalka si sharciga loogu soo celiyo xurriyadkiisii oo dhameystiran oo ay markaas suurtagal ugu noqoto inuu kulmi karo tashan karo dhisan karo urur siyaasadeed iyo kuwa bulshada
ay samaysan karaan dadku waxayna soo jeediyeen odayaashu in la dhiso guddi ka kooban 13 xubnood oo qabanqaabiya shirweyne ay ugu yeedheen shirweynaha suluxa iyo badbaadada ummadda Soomaaliyeed waxayna soo jeediyeen in guddidu ka koobnaadaan xubnahan soo socda 1 aadan abdulla cismaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya 2 sheekh mukhtar maxamed xuseen doomiye baarlamaan oo hore 3 xaaji muuse boqor wasiir hore 4 doktor ismaaciil jumcaale cusable wasiir hore doktor maxamed raajis axmed mudane baarlamaan oo hore maxamed abshir muuse taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed doktor maxamuud sheekh axmed gudoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee Soomaaliya suldaan duulana rafle guuleed oday dhaqameed Soomaaliyeed Ali Shida Abdi gudoomiye ku xigeenkii SYL iyo safiir hore Garaad Cabdi Qani Garaad Jaamac Haaji Jirde Xuseen Ducaale ganacsade weyn oo caan ah oo Soomaaliyeed Sheikh Ibrahim Suuley caalim diinta Islaamka ah iyo Sheikh Sharif Sharafu talooyinka hadaba daawadayaal qoraalkaasi ku xusnaa ee ay odayaashu u direen madaxweyne Maxamed Siyaad Barre 15 May 1990 oo loo yaqaan bayaanka koobaad waxa uu u dhignaa sidan bayaanka Muqdisho ee koobaad 15 May 1990 ku socda madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ujeedo talooyin lagu gaari karo sulh wadaniyadeed iyo badbaadinta qaranka Soomaaliyeed ragga hoos ku qoran oo ka kooban odayaashii iyo akhyaartii u soo halgamay xurriyadda wadanka Salaadiin uqaal ka socota beelaha Soomaaliyeed oo idil culimaa u diin indheer garato ganacsato waxa ay kulligood isku wada raaceen inaanay iska indhatiri karin xilka iyo waajibaadka saaran xaq islaamnimo iyo xaq Soomaalnimaba xaaladda khatarta ah ee uu ku sugan yahay dalkeenu kana aamusi karin dhibaatooyinka aan ku jirno oo aan loo adkaysan karin waxaa murug iyo walwal nagu haya burburka hooga iyo ba'a dadkeenu iyo dalkeenuba ay ku sugan yihiin oo aan hore taariikhdeena noo soo marin sida dagaal sokeeye oo weli ka dhex socda ciidamada dawladda iyo jabhada hubaysan oo ka soo horjeeda kaasoo keenay khasaare aan la iloobi karin oo naf iyo maalba leh sida dil kumanaan kun oo qof oo aan dagaal ku jirin waayeel leh caruur leh dumar leh oo xabad la iska mariyay maalkoodina la dhacay 2 dhexda boqolaal kun oo Soomaali ah oo cabsi darteed nafta ula cararay danina ku kaliftay inay magan galaan dalal ay ka mid yihiin Itoobiya iyo Kenya 3 burburka iyo bililqaysiga ku dhacay magaalooyin waaweyn iyo tuulooyin fara badan oo ay ka mid yihiin Hargeysa Burco, Sheikh, Eergabo, Buuhoodle, Gaalkacyo, Guldagab, Beyra, Docol, Wargalo, Himilo iyo Nawaaxigeeda, Afmadow, Liboy iyo Baraare waxaa kaloo intaas ka daran oo iyana xus mudan in si ula kac ah oo oomane ah loo baabi'iyey baraagtii iyo ceelashii dadka reer guuraaga ahi ku noolaa nabadgelyo aan koobtay dalka oo idil miyi iyo magaalada miyi iyo magaalaba heer aanu jirin qof Soomaali ah ama ajaanib ah oo aan haatan ka walwalayn cawabariga naftiisa eheladiisa iyo maalkiisaba taasoo ay weheliso fidna qabali ah oo ka dhex oogan gobollo badan iyo budhacdinimo ka dilaacday meel kasta oo ay soo hortaagtay horumar dhaqaale iyo ganacsi iyo weliba nabad ku wada noolaanshaha ummadda Soomaaliyeed 3 xadgudubka xuquuqda muwaadinka xukunka maanta dalka ka jira wuxuu si toos ah isugu gaar yeelay maamulka siyaasadda dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada wuxuuna ka hor istaagay muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan talada maamulka dalka iyadoo isla markaasna maalin kasta loo diidayo inuu fikradiisa ka dhiibto mashaakilka dalka ka taagan sidaasna lagu caburinayo xurriyadkiisii uu hantay markii dalku uu gaaray gobnimo qaran 1960-kii waxaa caado noqotay in ruuxii wax yar oo dhaliil ah u jeediyo xukuumadda la xidho isaga oo aan maxkamad la horgeyn waxaa maragma doonta ah in dad badan la iska xidhay iyagoo xabsiyada ku jiray muddooyin kala duwan oo gaaraya ilaa 17 sano qaarna ay kuba geeriyoodeen ku tumashada xuquuqul insaanka dalkeenna waxay ka noqotay hab caadi ah waxayna ina dhexalsiisay in dalkeenu uu ka mid noqdo dalalka yar ee ku caanbaxay arrintaas 4 maamul xumad dowladeed oo ay bartilmaameed u noqdeen musuqmaasuq laaluush boob hanti qaran eex qabiil iyo cadaalad la'aan iyo karti xumo ilaa xad aanu odhan karno waxaa lumay dareenkii qaranimo isla markaasna ay burbureen dhismihii maamulka dowladda iyo adeegyadii nolosha dadweynaha aasaaska u ahaa sida hay'adihii nabadgelyada caafimaadka waxbarashada biyaha xoogga korontada iyo wixii la mid ah maamul xumad waxa ay gaadhay waa yaabe ilaa heer ay bangiyadii ay dowladdu lahayd ay diidaan inay aqbalaan jeegagii lacag u yaalka ahaa ee ay bunuugta laftooda bixiyeen war iyo dhammaantii waxa aad moodaa xilkasliida rajiimku inay gaadhay xad aan wax mas-uuliyad ah oo ka saaran iyo wax xurmo ah oo ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed aanay jirin waxyaabaha uurkutaalada iyo tiiraanyada xanuunka badan nagu abuuray waxaa ka mid ah sida loo dooriyey ujeedooyinkii loo dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa inuu cadowga shisheeye ka daafaco calanka iyo xuduudda wadanka isagoo ka sarreeya qabiil iyo siyaasad xisbi ama mid koox gaar ah qiimo aan la soo koobi karin
ayuu ugu kacay shacabka Soomaaliyeed dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Han weyna waa loo qabay, waxaa nasiib darro ah inuu haatan isu rogay eerad lagu adeegto si dan gaar ah loogu qunsado, dadka Soomaaliyeedna loogu dulmo. Taasina waxay sabab u noqotay in xooggii laftiisu uu burburo, magac iyo maskaxbana jabo, si dib loogu habeeyaana ay adag tahay kadib markii uu qabiil u kala baxay. Qodobka shanaad waa burburka dhaqaalaha. Xagga dhaqaalaha, waxaan maanta laysku hayn in faqriga iyo gaajaduba taabteen guri kasta oo Soomaaliyeed, in yar mooye waddankiina uu halis ugu jiro inuu musallaf noqdo dowlad iyo dadba. Taasi waxay keentay in kumanaan kun oo Soomaali ah ay dalkooda uga yaacaan afarta beyna jiho. Waxaa nasiib darro ah in inta yaacday ay u badan yihiin in dheergaratadii iyo dhallinyaradii waxtiqiin oo uu dalku si gaara ugu baahnaa mustaqbalka dhinaca hooga iyo ba'a Soomaali maanta haysta oo halis geliyay jiritaankii Soomaalida qofnimo iyo qaranimaba, waxaa sabab u ah maamul xumida dalka maanta taal oo ka hortaagan muwaadiniintu inay si xornimo ah uga qayb qaataan go'aamada talada waddankooda. Maamul xumidaasoo weliba shacabka ka qaaday suldadii umadeed ee ay xaq u lahaayeen. Annaga aragtidayada, suurtagal ma aha in laga gaadho xal dhammaystiran arrimaha aanu kor ku soo xusnay haddaan la helin isbeddel taam ah oo xukuumadeed, iyadoo dib loo soo celinayo nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee uu shacbigu doortay isagoo xor ah sanadkii 1960 oo aan misna loo ogolaan muwaadinka Soomaaliyeed inuu khiyaarkiisa ku doorto hoggaanka dowladda, heer madaxweyne, heer xukuumadeed, heer baarlamaan, heer gobol, heer degmo, si degdeg ah sida xaq u leeyahay. Waxaa xusid mudan in xukuumaddu ay indhowaydba ku dhawaaqaysay in diyaar ay u tahay in nidaamkii xisbiga keliya ah ku dhisnaa la beddelo oo la dhiso nidaam cusub oo ku salaysan axsaab badan. Sidaas awgeedna in dastuurka maanta jira tacdiil lagu sameeyo sanadka 1990 gudihiisa, lana abaabulo doorasho cusub oo lagu dhiso baarlaman iyo xukuumad cusub. Hase yeeshee, xaqiiqadu waxay tahay in shacabka Soomaaliyeed ku daalay hadaltiro 20-kii sano ee dambe, uuna haatan gaadhay heer aanu rumaysan wax kasta oo loo sheego haddaan la tusin ficil cad oo muuqda si loo sugo himilada soo celinta nidaamkii dimuqraadiga ahaa. Waxaa lagama maarmaan ah in shacbigu uu ka qayb qaato hawsha iyo habka goolkaas lagu gaadhayo. Waxaad si moodaa inaanay arrintaasi u cuntameyn xukuumadda maanta talada haysa oo qabta inaan talada waddan kale la wadaagin, iyadoo ay misna caddahay inaanay hayn awood ay kelideed inagaga sabata bixin karto dhibaatada maanta dalkiina ka taagan. Sidaas darteed, waxaa lagama maarmaan ah in Soomaali oo dhan la isugu yeedho, kartideeda iyo garaadkeedana meel la isugu keeno si ay uga tashato aayahooda dambe, si loo abuuro jawi xorriyadeed iyo nabadeed. Dastuur samayn iyo doorasho ka hor, waxaa loo baahan yahay in la baabi'iyo dhammaan shuruucda ka hor imaya xuquuqa insaanka iyo xorriyadda dadka. Isla markaas, waxaa lagama maarmaan ah in xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabta lagu soo celiyo sidii ay ahaayeen rejiimkan ka hor, si shacbiga loogu soo celiyo xorriyadkiisii oo dhammaystiran, oo ay markaas suurtagal ugu noqoto inuu kulmi karo, tashan karo, dhisan karo ururo siyaasadeed iyo kuwo kale oo bulsheedba, si durbadiiba loo joojiyo dhiigga Soomaaliyeed ee haatan ku daadanaya meel kasta, nabad iyo xasilooni loogu soo celiyo dalka, xal siyaasadeedna loogu helo dagaalka sokeeye ee ka hulcaya waddanka oo idil, iyo si loo dhiso nidaam dimuqraadi ah oo ku salaysan iraadada shacabka. Waxaa lagama maarmaan ah in la qabanqaabiyo kulan lagu magacaabo shirweynaha suluxa iyo badbaadada ummadda Soomaaliyeed, oo annaga ayna la haboon tahay in lagu qabto goob dhexdhexaad ah sida Jabuuti, Sacuudi Arabiya, Masar ama Italiya, si loo xaqiijiyo abaabulka shirweynahaasna. Waxayna la tahay in horta la dhiso guddi lagu magacaabo guddida diyaarinta shirweynaha suluxa iyo badbaadada ummadda, oo ka kooban akhyaar Soomaaliyeed oo xurmad iyo kalsooniba shacabka ka haysta. Annaga aragtidaydu, shuruudahaas waxaa buuxin kara akhyaartan hoos ku qoran: 1. Aadan Cabdulla Cismaan, Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen, Xaaji Muuse Boqor, Ismaaciil Jimcaale Cosoble, Maxamed Raaji Saxmed, Maxamed Abshir Muuse, Doktor Maxamed Sheekh Axmed, Suldaan Duulane Rafle Guuleed, Cali Shidda Cabdi, Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, Xaaji Jirde Xuseen, Sheekh Ibraahim Suule iyo Sheekh Shariif Sharafow. Xilka guddida qabanqaabada shirweynaha suluxa iyo badbaadada ummadda Soomaaliyeed wuxuu noqon doonaa: 1. Qabanqaabada diyaarinta ajendaha iyo nidaamka loo maamulayo shirweynaha; 2. Xulashada iyo u yeedhida xubnaha ka soo qaybgalaya shirweynaha; 3. Tala ururinta iyo la tashiga qof kasta iyo heed kasta oo ay dambidaan waddanka gudihiisa iyo dibadiisaba; 4. La xaajoodka xukuumadda iyo mucaaradka oo dhan, iyadoo ujeedadu tahay in loo gogol xaadho xal siyaasadeed oo nabad dhalin karta. Waxaa lagama maarmaan ah in shirweynaha ay ka soo qaybgalaan: 1. Xubno awood buuxda leh oo ka socda xukuumadda; 2. Xubno awood buuxda leh oo ka socda jabhadaha mucaaradka ah oo dhan; 3. Xubno awood buuxda leh oo ka socda gobollada waddanka oo idil, xurmo iyo kalsoonina ka haysta dadkooda; 4. Xubno ka socda indheer garatada, culimaawdiinka iyo ganacsatada. Himilooyinka la doonayo in shirweynuhu uu xaqiijiyo waa: 1. Joojinta dhiigga Soomaaliyeed ee meel kasta ku daadanaya iyo in lagu soo celiyo dalka nabad iyo xasilooni; 2. In heshiis siyaasadeed laga gaadho mabaadiida caamka ee dastuurka waddanka loo sameynayo; 3. In heshiis siyaasadeed laga gaadho jadwalka, waqtiga iyo habka lagu qabanqaabin doono doorashooyin xor ah oo lagu dhiso baarlaman iyo madaxweyne cusub; dib u habeyn nidaamka dhaqaalaha, midka maamulka guud, midka ciidamada,
iyo midka adeegyada bulshada afar dhismo xukuumadeed oo ku meel gaar ah oo fuliyo go'aamada shirweynaha ugu dambayntii waxaanu kaa rajaynaynaa madaxweyne inaad nala garato khatartan aan hore inoo soo marin ee maanta dadkeennu iyo dalkeennuba ku sugan yahay si waxqabadka loo baahan yahay loo siiyo ihtimaamka iyo degdegga ay mudan yihiin oo ay u suurtowdo in soomaali la dabaqabto ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu tawfiiqda nagu toosiyo waxaa ku lifaaqan warqaddan saxiixyada odayaasha qoray muqdisho 1990 qoraalkan haddaba iyo talooyinka uu xambaarsan yahayba waxay ahaayeen fursad qaali ah oo uu madaxweyne maxamed siyaad barre ku furdaamin karayay mawjadihii siyaasadeed ee sida talantaaliga ah marba dhinac ugaga imanayay tan iyo markii uu ka badbaaday afgembigii fashilmay ee gugii 1987 iyadoo 12 sannadood ee xigay ee uu si joogto ah ula kulmayay turunturooyin siyaasadeed oo aanu si xikmadaysan u maaraynin kuwaasi oo ugu dambayntii dhaliyay dhibaatooyinka ay odayaasha talada siiyey ku tabaaxin qoraalkooda halkii uu haddaba madaxweyne maxamed siyaad barre ka eegi lahaa nuxurka qoraalka fiirinay lahaa mustaqbalka dadka iyo dalka soomaaliyeed oo uu muddo ku filan hoggaankiisa u hayay ma uusan yeelin ee waxa uu dib u jalleecay shalay iyo oktoobar 1996 waa maalinkii uu xilka kala wareegay xisbigii SYL oo qolyaha hormuudka u ah qoraalka talooyinka xambaarsan ay yihiin madaxdii hoggaanka u haysay xisbiga iyo xukuumaddii uu talada kala wareegay sida muuqata madaxweynuhu waxa uu isweydiiyey sidee ayay qolyihii aad shalay dalka ka badbaadisay ugu fikiri karaan maanta inay adiga dalka kaa badbaadiyaan su'aashaasi waxay ahayd mid maangal ah waxa aanse maangal ahayn falceliskii uu madaxweynuhu qaatay oo isugu jiray inuu taladii diiday iyo in odayaashii talada u soo jeediyey uu xabsiga ku guro waxa ay ahayd haddii aanu qolyahan ku kalsoonayn inuu talada qaato oo baadi goobo dad kale oo ku habboon furdaaminta dhibaatooyinka dalka ka aroosnaa hase yeeshee ma dhicintaasi uu madaxweyne maxamed siyaad barre iyo saaxiibadiisi ay tala wadaaga ahaayeen waxa ay go'aansadeen inaan loo joojin odayaashana xabsiga loo tahaabo si aanay mar dambe ugu fikirin inay tallaabo noocan oo kale ha qaadaan saxiixayaasha qaarkood eheladooda ayaa loo sheegay inay ceshadaan oo ku qasbaan inay beeniyaan in ay qoraalka wax ka ogaayeen odayaasha badankoodu ma ahayn kuwo xabsigu ku cusub yahay ee iyaga iyo xabsigu waxay ahaayeen kuwo isu awehel sannado badan oo noloshooda ka mid ah halkaasi ayay ku soo qaateen dadda ahaan hore u soo jiray cabsi gooyey arkayayna qarankii ay xorriyadiisa muruq maskax iyo maalba geliyeen oo gebi kasii dhacaya welwelka ugu weyn ee haystay waxa uu ahaa madaxadayga madaxweyne maxamed siyaad barre allahu naxariistee iyo qar iska xornimada jabhadihii hubaysnaa waxa uu caddayd haddii aan la helin gogol lagu wada hadlo iyo isbeddel siyaasadeed oo ku yimaada qaab nabadeed oo dimuqraadi ah in dalka iyo dowladnimadu burburi doonaan madaxweyne maxamed siyaad barre fursaddii qaaliga ahayd waa uu lumiyey awood uu odayaashii xabsiga ugu sii hayana waa uu waayey taasoo hoos u dhigtay haybaddii hoggaankiisa iyo tii hay-adihii dawliga ahaa ee uu hogaaminayay arrinkaasina waxa uu dhiirigeliyey jabhadihii hubaysnaa oo markii horeba aaminsanaa in madaxweyne maxamed siyaad barre waddada keliya ee lagula xaajoon karaa ay tahay gumaca rasaasta oo la isku liso iyada oo aan dan laga gelin natiijada ka dhalan karta wadaxaajoodka noocaas ah waxaa xusid mudan in dabayaaqadii sannadkii 1990 xilli ay xeero iyo fandhaal kala dhaceen uu madaxweyne maxamed siyaad barre ogolaaday wadahadal uu la yeesho mucaaradkii uu in badan ka meermeerayay waxayse ahayd mar ay jabhadihii hubaysnaa ay dalka intiisii badnayd ku baaheen ayna kulaalayaan caasimadda oo ay maalmo kadib soo galeen caasimadda muqdisho iyaga oo 26 maalmood oo keli ah ku qaadatay in ay madaxweynihii caasimadda dibadda uga saaraan qarankiina uu halkaa ku burburo qoraalkan akhriyeynay marka dhaweyd ee ay odayaashu soo saareen ee ay ugu magacdareen bayaankii koowaad ee muqdisho waa mid taariikhi ah talooyin wax ku ool ah oo lagu furdaamin karayay xaaladii dalka ka jirtay maanta oo uu qoraalkaasi 30 sano jirsaday waxa uu weli leeyahay qiimihii uu maalintaasi lahaa waa haddii la helo cid dhegaheedu iyo indhaheedu laabta u furan yihiin waxaynu mawduuceenan ku soo gabagabayn doonaa 110ka oday ee saxiixay bayaankaasi uu inoo soo jeedinayay doktoorkani odayaashaasi bayaanka saxiixay waxay kala ahaayeen aadan cabdulla cismaan sheekh mukhtaar maxamed xuseen xaaji muuse boqor doktor ismaaciil jimcaale doktor maxamed raajis axmed maxamed abshir muuse doktor xuseen xaaji bood suldaan turki suldaan xuseen xayle cali shide cabdi sheekh muuday xaaji cismaan axmed rooble xaaji baynax barre axmed maxamed cabdulle maxamuud yuusuf aadan professor ibraahim maxamuud abiyan dor maxamuud jaamac afbalaad xaaji weheliye maalin xaaji kamaaluddiin xaaji cali cabdulaahi sheekh maxamuud maxamed cali caateeye cali mahdi maxamed cali xuseen doktor cabdilaahi macalin cabdulle boqor cabdilaahi boqor muuse maxamed faarax siyaad saalax cali cabdulle doktor xasan dhimbiil warsame doktor cabdicasiis nuur xirsi mire colaad cawaale beeshe cali jaamac doktor cabdi sheekh aadan xirsi xaaji jaamac cabdulqaadir xaashi cigaal oo loo yaqaanay dholodholo aadan cumar doktor cabdiraxmaan cilmi cigaal cabdilaahi cumar bootaan maxamed siciid ciyow jentlemen maxamed diiriye doktor sheekh cali maxamuud xaaji cali geedi shirdoon khaliif jaamac
دكتور مؤمن عمر أحمد يوسف جامع دكتور أحمد محمد درمان عبدي حاجي يوسف شلو حاجي أحمد راجع عبدي بولالي إنجنير عبد القادر آذن عبد الله أحمد إسماعيل بقر عبد القادر إيمان آذن محمود حاجي عبد الله قراء حسن حاجي محمد دكتور محمود محمد حسين عبد الله حاجي يوسف عقال دكتور عبدي محمود محمد جبريل حسن محمد محمود قادي محمود محمد علي حاشي أحمد علمي عثمان عبدي إيدل شورية حسين أحمد عبد الله إبراهيم روبل ورفاء فرح ورسمة عثمان أحمد الشيخ قاسم علي إيمان قدو الشيخ عبد الرشيد الشيخ علي صوفي علي محمد أصبيتي عبد الله فرح هولف حاجي محمود كوغار حسن بري حسن قوري كارشي دكتور عبد القادر محمد أبوكر محمد شامع غيري دبت سهول محمود حاجي محمد عوال ليبان شامع علي شامع محمد يوسف فرح ياسين قوري علي محمد عمر شامع عبد الله عيسى يوسف محمد سعيد إسماعيل بيلداتي علي نور فرح بن شعيل عبد محمد امين احمد عبد الظاهر شيل مير علي عثمان ابشر كاهيه فرح هري قاسم وهلي علي محمد قوليد حاجي محمد عبد الله فره علي محمد ابراهيم احمد شيخ محمد علي على صفاري عبد محمد خيره حاجي احمد حاجي محمد عبد الله حسين ماجور صلاه علي ديني شيخ ابوكر معلن علي عبد الرشيد محمود حسن عاشور محمد عبد الله محمد متوكدي سعيد عثمان كينديد محمد حاجي عمر محمد قوليد حاجي احمد علي اسلوين حاجي فرح عثمان موسى يوسف علي عبد الحميد اسلام فرح عثمان شروع يا اوغو دنبين عبد الرحمن شيخ نور او اها اوديق بقولي طبنات.